warbaahintii hore ee Soomaaliyeed ama kuwa Ingiriiska u shaqeyn jiray BBC ha noqoto ama kuwa idaacadda Soomaaliya u shaqeyn jiray ha noqoto waxay isku dayeen inay ballaadhiyaan oo af Soomaaliga macnihii uu lahaa mooyaane macno dheeraad oo kale ay ku daraan tusaale mathalan waxay isweydiiyeen erayga violence alcunf maxaynu ku tarjunnaa ninkii warbaa laga rabaa inuu sheego warku af Ingiriisi ku qoran yahay af Ingiriisiga violence baa ugu taalla muxuu ku tarjumayaa af Soomaali markuu ku sheegaya muxuu odhan way isweydiiyeen dalmar nin la yidhaahdo eray keenay kii bay qaateen gacanka hadal buu bixiyey luqadeennii hore Soomaaliyeed gacanka hadal kuma jiro ama maynan maqal gacanka hadal laakiin waa afkii oo la naaxiyey hadalla waynu naqaanay gacanna waynu naqaanay laakiin markii la naaxiyey ee terminology laga dhigay cunfi ama violence buu noqday maalan idaacaddu wavis bay ka hadashaa mitir baan lagu xisaabiyo waxay tarjumeen maxay ku tarjumeen hirar hirka baddaynu naqaanay inagu idaacadda b b c oo idan kala hadlaysa hirarka dhaadheer iyo hirarka gaagaa waxaa soo mamaqashaan waa wavis baa laydiin tarjumay dabeetana erayga hir macnuu ku lahaa af Soomaaliga laakiin marka iminka la joogo warbaahinta hirku macno kale oo Soomaaliga kusoo kordhay buu tilmaamayaa maalan waxaad ka maqlaysa iyagoo leh dayax gacmeed awowiyadeen satellite may maqalde mana jirin waa eray cusub oo la samaystay waxay u baahdeen inay iyana Soomaaliga soo kordhiyaan dabeetana waxay u bixiyeen maxay dayax gamceed maalan aparasite midab takoor soomaalidu isku midab bay ahayd midab takoor wax la yidhaha mayna noqonin dhaqankeennana kuma jirin waxaa la soo bixiyey markaa in midab takoor oo kale la tilmaamo erayada noocaasoo dhammi barwaaqa sooran hanti wadaag hanti goosi maxaa la yidhaahdaa waxaasoo dhammi waa afka wax lagu soo kordhiyey macnaheedu waxa weeyaan waa afkaagii oo la ballaadhinayo wax jira laga dhigayo